ساكاي دور عاق يا وحا كبلوده دغال رغال عليسه واد قال على او دحايسا جوونه يو غربعيسه يو دولكي مقرباشه درات اما الى شاله بو دغال كسوده عفرت لغا قبصدي يا دماسل دغيد لغا قبصدي waxay ku soo qaadeen dagaal rogal celis dagaaladaas ciidamada Soomaalidu waxay aad ugu dhawyi inay garbaciis ay qabtaan ee dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore guul rasmi ah oo la taaban karay ciidamada deegaanka soo hooyeen militaryga u heelin jiray wuxuu ahaa militaryga xamaarada inta badan okay meesha joog ha xamaaradu ragay dawada ka riixayso yu ahaa waad ee oromana maanta dan ay canfar uga heeliso oo Soomaali uga heeliso uma sawirna waad dhulbayna isku hayaan canfar iyo oromo isku dagaalayaan marka canfar fursadihii hore ay ka haysatay federaalka maanta ma haysato waad waana sababta ay loo jabiyay ku soo dhawow royal oo guriyaha naasan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waraas qabo royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan halka lagu hodmee hooy laga hela iyadoo heer sareeyso ragna soo hanaashay waa royal shirkadda dhismaha ee royal modern homes waxay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhiseysa xaafada backland ee magaalada nairobi guriyahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto masaajidki gymki supermarketki goobti dabaasha dugsiyada quraanka iyo madrasadii bakinada gawaarida waxaa sidoo kale guriyaha royal ku xeeran xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxay faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda markaas uu yaqiin lil quraan al kariim wa culumihi markaasto kala mudan markaaska yaqiin macnaha ba ka garo waa madalla mahadshay wa meesha rabteen muddo wada sugeyseen mawlaa idin ku simee maasha Allah dhaha markaaska yaqiin oo Nairobi ku yaala wuxuu bulshada ogeysinaya inuu u soo kordhiyay qayb online ah oo lagu barto xifdinta quraanka kariimka hingaada carabiga iyo soomaaliga ka saxida carabka tafsiirka quraanka kariimka ducooyinka ahadiista iyo mutunti kale sida fiqiga waxay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulan wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka oo aad si toos ah uga daawanaysaan karamada tv rr tv iyo jj cable barnaamijka qaybtan aad u eebaha oo dalo galada waxaan ku eegi doonaa dagaalka maalinta labaad galay ee ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhaxeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa canfarta waxaan ugu doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee halka uu wax marayo waxa ay la jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isha ku hayay soo akhriyay wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira dagaalka isaga ayaana wax ka weydiin doonaa soo dhawaada dawadayaal magacayguna waa Bareel Kacse Cabdiraxmaan soo dhawow waan dhawahay waatay dagaalkii galbeedka gobolka City maalintii saddexaad buu galay waxaan xukaynaa ee dagaalkaasi maalintii saddexaad aroornimadii wuxuu ku bilowday weeraro culus oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku qaadeen fadhiismadii afarta macnaha maalintii saddexaad ciidanka Soomaalida qaadeen koobad koobad waad waad ee ciidamada Soomaalidu waxay qabsadeen dhul aad fara badan maalintii oo dhan ba marka ay hormaro iyo dhul qabsasho iyo furasho ay ka sameeyeen dhulka waxaa ku xigtay maalintii labaad oo dagaal badani uuna jirin laakiin weeraro goos-goos oo duurka la iska ugaarsanayo ay dhacayeen maalintii labaad galabnimadeedii faragelin dowladda federaalka ah dhacday waa shalay marka hay faragelin dowladda federaalka ah dhacday oo ciidamada militariga oo meelaha qaar la sheegayo inay garab siinayeen ciidamada canfarta warkaas laakiin war la hubo ama aad iyo aad ila lagu kalsoonayay laga xiganaya ma ah waxaa kaloo jirtay in ay soo baxeen warar ah in ugaaskii beesha ciise ugaas mustafa oo fadhigiisu yahay diridhabe loo yeedhay oo aad sababa looga yeedhay alaabo markay xiisaduhu xaggan ka dhacaan ugaasyada labada dhan dhaqanka waa loo yeedhaa taa wax waraho intaas dheer kama aysan soo bixin ugaaska yeedhidiisa iyo waxaa lagula xaalayo iyo waxa la weydiinayo iyo sababta iyo dadka qaar waxay leeyihiin waxa la weydiinayaa dagaalkan cidda ka dambaysa ee shidaysa iyo dhabnimada waad sifa dowladda deegaanka Soomaalida marka iyadaa loogu cadaadiyo oo culays adag loogu saaro waad saakay
دور عاق يا وحا كبلو دغال رغال عليس واد قلع له او دحايسا جوونه يو غربعيس يو دولكي مقرباشه درات اما الى شاله بو دغال كسودي عفرت لغا قبصدي يا دماسل دغيت لغا قبصدي waxay ku soo qaadeen dagaal rogal celis waad marka waxa maanta ka soo qaadeen rogal celis ka canfarta ha waad dagaal kulul oo in badan socday hadana hormarro kooban waxa gaaray ciidamada Soomaalida waad ciidamada Soomaalida waxay ka dagaalamayaan garbaciis magaalada Hareeraheed waad garbaciis waa runkii hore loo bixiy ha waad habad way gaaraysaa garbaciis habada ciidamada Soomaalida ridayaan garbaciis way gaaraysaa waad مجالا لكن جودهيدا ولي ما يسان قوانين حراره هذا صلقيعة يي لكن كده قال ما يعني واحد قال له عص إذا ما دو سماريد وحي أد وقولوه إني قرب عيسى أي قبطان واحد وأنا سيد يول كعاد مودين وجيت كودي يعني أما دول كي سماريد لقى قبصني دمان أي سوء عشدان واحد قال كان وكدوه قال له هراء لقلي تري marka la fiiriyo maadaama hadda maalinkii saddexaad uu galay ciidanka deegaanka Soomaalida ay hormar ka sameeyeen haddana ay ku sii dhow yihiin garab ciiso oo deegaanadii hore loo bixiyay sidaad carfaad ku dhufatay waxa sheegtay in dagaalkii hore dagaaladii hore ka duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay waxaad moodaa in ismaqlayaan dhagaha iyo afka Mustafa Maxamed Umar ama madaxweynaha deegaanka oo horan ama rais khilaafsan iyo maxaa ku dhahay dagaalka gala baxa ay ka soo yeer jireen yani in wali amarkii dagaalka lagu galay inaan la bedelin amarkii dagaalka lagu qaaday in wali sidiisu u socdo maadaama ay taas tahayna waa takeenis in ciidamada ay guul keenaan waxa jira dhanka afarta cabaad farabadan dhaawac farabadan waxa la dilay jananno talyaashi uu sirriye ciidanka canfarta ya midkoodi la soo dhigaya waad shaala qiyaal korneylo darajadoodi wada labisan oo loo ooyayo waad waxaad arkaysaa haweenkii canfarta oo dhirdhi gelin iyo tirtirsa wada oo difaac ku jira oo qoriya dhiganaya meesha oo yani waxay sameynayaan aad malaynin waad waxaad garan kartaa marka inuu dagaalka gacan kulul gaarsiiyo canfarta waad canfartu inta ay hadda baroor iyo dhigshub iyo gurmad wado dagaaladii ay 800 wiili naga dhimatay ma ayna sameyn jir waad ma ayna sameyn jir waad maanta laakiin waxaan moodaa in gaad ma ku dhacday oo laga gacan sareeyo dagaalkan wuxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore guul rasmi ah oo la taaban karay ciidamada deegaanka soo hooyeen waad bilowgi ilaa hadda macnaa waa guuleysta wajooga guuleysta wajooga waad waxaad moodaa dagaalkan oo aan toddobaad ka hor xogtiisa si helay in la qorsheynayo oo laga qaadayo oo deegaanku oo dagaal soo diyaarinayo oo taliska ciidanka maxaa ku dhahay booliska ka faydho oo furinta ku sugan yahay oo dagaalka la qorsheynayo xogta inaga soo gaadhay dabcan caafartuna way haysay oo gaadmo kuma uusan noqonin caafartu marka hadana dagaalkii oo gaadmo ku ahayn ma aynan iska caabin badan sameynin hadda wadadii la rabay in Soomaalida la soo dhaafiyo waddadii la rabay in Soomaalida la soo dhaafiyo trenk ee laamid ahayd waa la isla dhaafay waad xaq canfarta la soo dhaafay waad marka Soomaalidu ma rabto dhul kororsi ma rabto dhul duruxi laakiin intii ay raahis lahayd hadii ay hesho oo intii ay lahayd ay hesho waxaad moodaa in ayna wax badan sii rabin waad iyo haw dhulkan canfar baa xukuntay intii muddo ahaydba afartii ilaa 2007 xilligii la bixinayay iyada afartii haysatay dhulka xukuntay yani falgal badan bay ku sameysay deegaameen badan bay ku sameysay hadii xataa ciidamada Soomaalida ay qabtaan kama suuleysa canfar waad dadkii way suuleysay dadkii bay dhaxgaleen waa la iskuursaday waad ganacsiga ku sameysteen waa la istagay waa sida baabili hadii Soomaali mar labaad qabsato ayna oran uga suuleyn waad oo de wixii waa uu ku beermay xididada uu ku beermay waad jigjigo ayna xamaar lahayn oo ayna maamulin oo deegaanka Soomaalidu u maamulo yaana xamaar laga dhameyn karin deegaan oo degan oo maal qabeena oo kule maxaan ku dhahay sharci iyo hanti iyo binaba kule waad
ميل كنيسه كنيسنتاي احمرنا وجوج marka waxa aad moodaa taam xabad ka waxa meesh iyagu ay maamulayaan afar maamulaysi iskuulka luqadooda lagu dhigay luqadooda bangiyada iyo laga adeeganayo xiga fm yada iyo radio-yada ay luqadooda ku baxayeen ciidanka iyo checkpoint-yada iyo maxaa ku dhahay maxkamadaha iyo saldhigyadu ay luqadooda ahay ee taarikada gaadiidka meesha ka shaqeysa ama bachacha taa wixii haate ay taarikada cunfarta ahayd kama maranayso si dhaqsa ah لكن هذي على كده يعني سوالفه وكيف يستعجل حقا باور كذا ودينمي أو لبده قوي سيمشي وده شوكت أما لبده قومي ده يمشي وده شوكت حقا سوالفه ده كرهيني واتا أنت بدون حل يقاني مركيسان عن فرط يسوالفه وده قلمان إن بالتري وسوف رجلين جري بالتري وأنت بدون وجرب سين جري عن فرط وسوالفه كلين جري حقا إنه عصد ويسوب بحيان لكن ولي مسي بورنو واحد حق سي مارتي روسكو سوان كارو مجرتو حامركيس بدلات سلاله هاد وصن دورك بتي ماشي بو مقين ملتريغا او هيلين جيري و هو اها ملتريغا حمارد انت بدن اوكي ماشي تشوف ها حمارد و رغي دبد كريخيس يو اها وات ان اورمانا ما انت دن اي عنفر او هيليسو او سومالي او هيليسو وما صورنا وات دول بينه بس واير عنفر يا اورمو اسكو دغاليان ان marka aan faray fursadihii hore ee ay ka haysatay federaalka maanta ma haysato waana sababta ay loo jabiyay xamaaro iyadii bay xabad ku socotaa oo shalay laga qabsaday dhul ilaa laba degmo laga qabsaday oo gobolka raay iyo walqeyd la isku dagaal jiray degmadii almaata yaa laga qabsaday muhiimka ah madama xamaaro xagga xabad kaga socoto dhulna laga qabsaday tabarna ayna weheynin cid kale u heeliso تبرنا أين هو هنين عدك لو هي لسه أرمنا دم تلا أين كده حرق عنفر عنفر واقع جرب لعن مانت ها وات أول جرب ترى جرب أبوك بهيد لكن ما توقع جرب لعن وات وأنا سببته مر والبل دق على حين أني لابد قوبي ذا السوق من الصومالي ذا كج عسر ريسو حتى نص عنفر تأيو قولي سنيسي جرب ترى جرب أبوك به وات إذا هم لتريا دبر جبي سميني إذا هم لتريا ده حادني هو ساسن سميني وحي مركب مانت ممكن أنت فرح بدن. واد. سومالي دونا مرة دي أي إشي ذكاء ركتي. حقا إيه هاي سويني مانتا فضلاً يا عن فرق أيار كلا فرتين. يا تشانسك. كيف أي. مركب كلا سومالي ده تشانس بقى كيف أيست. تشانس حكيف أيست. فضلاً كي. قيمين بسويس. قيمين بسويس. واد. مانتا بعد مركب نيمك قوان كرتاب أيست. واد. وشيت كمركب ماشي كسر على عبا. واو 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 حقا هالنوع عسى لقيت دولي. واد. وقدام بيننا. dagaalkii waa dhacay dulki waa laga qabsaday walina afar wala siyeeriya waata waata maxuu ku dambayn doonaa marka taa kana di saaxada guulahan Soomaalidu hadda ay sida isbajooga u gaarayaan ay si socdaan afarna awr hore sida sheegtay garab bay haysay hadda maanta garab la'aan ay tahay hawsha ay saan ugu socoto horrasta ugu socoto oo hadda ciidankii Soomaalida ay garbay ciisaba kaabiga ay ku hayaan maxaa la filan kara xagga Soomaalida adeytu andofo ee garbay ciise فدرالك إثيوبيا أما مابكا أي قوسان تا إثيوبيا محكو جيران ديانك الصومالي واد مامل باوريجي فولين باوريجسي بارلمان كمونا وعوضيني مادام او ديانك الصومالي دا شرعيا كمي ديهين صومالي دو إنا نول كيدي قبسطو بارلمان كان عود جيسو دود نفرطو كيس نفرطو أودي ملتريهان بالاقيا قبسطي أودي ملتريهان أيكو قبسطو حديدي مجرو حديدي مجرو وات تاو مار اوفرا وات قلت لك لي مصطفى اوفرا وين وروحي قبصله كذبنا تعود وات وسمايل وات هاي قفايد واتريها قود عيدك بوليس ديانك الصوماليه تاني انت وقفت انت بدل ما حالي هذا ميلها او تشوغو عيدك قول اي جاران حكي قد ويا سيده هاي ترياشي هوري وحكي قد ويا ما عيلها. واد. قول لورن كرمانت قول بيعينك ديانك الصومالي دو قاعدة. أو دول بيقبتين. أو قول كم دم بيس هو لقى نستبي قاعدة. حيد قوشي مو يالي. واد. قوشي مو يالي. يا حيد. واد. قوله كلا تقال هذا كلا عينك وقلي. هلول باك كم يدهاي. هلول عينك وقول كمونا قاعدة. واد. وكنت قال أبي وكنت قال أبي نمكى أركي حسنا يسوع ورمي قارب ولاي لكن لما سوافجر
iyaga intay argagixisay intay gawaaridoodii gubeen oo macluumaadooyinkii gubeen ee kale maxaa ku dhacay doorka lama soo afjarin meedkoodii meena soo duubin oo kii u dambeeyay ka meena dhe laakiin rag bay ka laayeen rag bay ka laayeen badan bay kula dagaalameen ciidamadii argagixisadu sidii u socdeen iyo yoolkoodii meesha ku socdeen gaadheen buuraha la karay bay galeen buuraha xeer karri yay galeen intii bay-ada la qabsan weyday ee oontay ee dhabacdayna waa kuwii dib u noqonaya ee ay shacabku lahaayeen biyaha ku dhaansanaynaa iyo la qaqabanayay intaas waxay ahayd intii bay-ada la qabsan weyday ee oontay ee dhabacday ee intii dagaalku socday inay dib iyo soomaaliya u noqdaan iyagu damcay oo dhul adag ay soo gooyeen ee gawaadiid ku soo mareen inay lug ku laba maraan damcay kuwaasi mayna bixin laakiin kuwii yoolkoodu ahaa inay gudaha ka dagaalamaan ama deegaanka yaqaanay ee ragga reecel ka regaya ee hor kacayeen way joogeen mayna soo afjarin dagaal kale loo galay wuxuu ahaa canfarta canfartas intii jeer ee la weerarayba khasaare iyo guuldarro iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo dhul laynaga qabsado iyo soo kordhiyeen laakiin dagaalka lagu guuleystay maanta la odhan karo meeshii laga dagaalamay xabba dambe kama dhicin kii mooyaalo ah kii mooyaalana gafaydhe ma una ahayn taliyo toona iyo ciidan toona muna ahayn saraakiil hoosaadu ahaa marka gafaydhe intii uu joogay ma wax miidiyaha iyo buunbuurin iyo maxaan ku dhahaayey laakiin wax ituso itaabsi ah adigu waad aragtaa dagaalka ku guuleystay in ciidanyo bulis uu ku guuleystay aaway kan maanta a ka horreeya ahayn aaway kii hore kan kii ku horreeyay laftigiisa ku waajirayay sidan oo kaleeta uu u tagay furinta maxaa dambeeyey maxaa ka dambeeya mar walba ciidanka militari soo faragelinaya maqla iyo qababaxdii hore gaadiidkii new boliska canfar baa qaadatay isla tribka lakiin culeysku dhankuu doono ha ka yimaado ama ha yidhaahdo anuu ooyi rabaa sacsaynta igu dhuftay ama ha yidhaahdo maxaan ku dhahayay soy doontaba ha ahatee guul in la gaaray inaan la gaari maan ka hadlayna ama canfar haynaga guuleysta ama militari haynaga guuleysta ama shaaw haynaga guuleysta guul in la gaaday yaan ka waxaynin marka dagaalkii mooyaalay saasay ahayd marka intaa laga yimaado intii uu ciidanka haystay gafaydhe tacati fara badan oo jigjiga ka dhacay hanti fara badan oo ummad soomaaliya leedahay jibriga loo wareejiyay iyo ciidamadan maxaan ku dhahay calasho shaqaystayaasha ah wax fara badan oo dadku ay ka naxaan yaa lagu arkay laakiin tallaabo la yidhaahdo maanta ninkii ugu roonaa deegaanka iyo ciidanka iyo shacabka ee soo maray new booliska intii mustafa haystay wuxuu ahaa ninkii loodhan jiray tuur tuur buu ahaa tuur marka intii uu joogay isaguna hadda sidan oo kale looma buunbuuninaynine nin federaal ka socdo wixii abu ahaa ninkan laakiin deegaankaa wato deegaankaa dadka ka gadaya deegaanka ayaa dadka ka gadaya sawirada iyo waxa la samaynaya waa sidaas laakiin hadda buunbuuninta la samaynaya ee laleeyahay wada lahayo ee laga dhigaya nin weligiiba tallaabadu qaado ku guuleysta ee laga dhigaya nin balaayaho cirka soo dhacay maynaan arag aadmaadagaran buunbuuninta iyo waxa uu khadka lagu qorayo mooyaane tallaabo la yidhahda tallaabadaas gafayda qaado saas iyo saas saas halkaas uga gaadhay maynaan arag waa sugaynaa ee buunbuunintu ha dambayso ha horeeyaan intaa markii laga yimaado ciidanka deegaanku taliyaha u koreeya laguma qiimeeyo guul hadday gaadhayso gafaydhintu difaaca tago xabad reedi maayo taliya horimada iyo taliya unugyada iyo taliya kooxyada iyo ragga soddonka iyo tobanka iyo boqolka xukuma raggaas ma dagaalama ka u hooseeyaa dagaalka ugu badan ku dhaca ee tobanka nin dagaal gelinaya ciidanka marka si guud bay u ammaanaanayaane hadday guul gaadhaan shaqsi kor fadhiyo laga yaabo inuu ku qayilayo baar ku yaala dir dhaba halkaa taleefonka xageed gaadheenta ka hayo ma gaadhin guusha iyo wixiga marka ciidankaa si guud u ammaanaan kara shaqsi ma ammaanaan kara waa hagaag aad umaadsan yahay cabdiraxmaan daawad ayaa qodobkan intaasaan kusoo gebagabaynaynaa ciidanka soomaaliyadana guul baan u rajaynaynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibayaa nabadgelyo ubadko yaraanta lagu baro asluubtiiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli meta
halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring. Meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas hamoogan. Meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharada guriga ama homework haduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale caruurta laga dhisaya Qur'aanka Kariimka iyo culuumta Islaamiga. عشاء يا عبدو على علك الدايا وعرورتنا لقارها إذن كعجبية وحفا فالين تاسدار كلا حرير نمبر كشاشة دا كم موضة هدي آد عاجستو مسكح دي كل عصلات علمي يا أقوني يا عشر كي حفنو ويدي عرور يا عرهو لبا ميلو عرورو دادكي ودا عاشقان عوابكو هيا waxaa dhamaan dadweynaha lagu bishaareynayaa inuu jiro tababar online ah waana seminar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horey u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabida xifdinta quraanka kariimka iyo waxa la midka hadafka seminarkan ayaa ah in lagu gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta ku baraarug la'aanta mahsanaanta italyarida maskaxeed iyo yareynta al-alinta taaso la damaanad qaadiyo boqolkiiba boqol waxaana tan qiraya dadkii hore ee ka qalin jabiyay tababarka tababarkan waa mid online ah adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta zoom meel walba oo dunida ka joogto adigoo si toos ah ula soconaya tababarka mowduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta quraanka kariimka xadiista nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee luqadaha manhaj waxbarasho iyo waliba xifdinta mutunta iyo gabayada heerka tababarkan waa ilaa 12 level 12 heer oo xifdinta tabka laga akhrinayo 12 heer oo ah xifdinta dhageysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah waxa ka faa'iideysan karo dadka ay dadoodu u dhaxayso 6 sano ilaa 18 sano rag iyo dumar muddo la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood isdiiwaangelintii way socotaa hadaba ka faa'iideyso wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xiran ama booqo barta internetka www.aqliyad.com